Verb på andra plats. Fylkop, mäsa, lavab, sågala. Var är verbet i en mening? Fylkop, hujhej, jumlade haggeda. Verb står på andra plats i en mening. Fylkop, hujgala, jumlade, mäsa, lavab. Hon studerar. Oj, bara nejsa. Han läser. Wo akhrinaya. Det regnar. Rob aya da'aya. Studerar, läser och regnar är verb. Oj, bara nejsa. Wo akhrinaya. I rob da'aya wa fi'l. Ibland är subjektet flera ord. Mararka qarkod yeluhu wa eraya badan. Verbet kommer efter subjektet. Fi'lkuna wuxuu yimaadaa en subjektiga ama yeelaha ka badgisa. Hanna och Lotta studerar svenska. Gabadha Hanna la yiraahdo iyo Lotta waxay baranayaan Swedish. Den gamle mannen promenerar. Ninka da'da weyn wuu lugaynayaa. Kvinnan och hennes son cyklar. Nakta iyo wiilkeedu baskiil bay wadaan. Studerar, promenerar och cyklar är verb. Waa baranaya promenera waxaa la dhahaa socodka iyo erayga baskiil wadista waa ficil. Ibland kommer tid först. Mararka qarkod waxaa yimaada soo hor mararka waqtiga. Verbet kommer på andra plats. Ficilku wuxuu yimaada qaybta labaad ee jumlada. Nu går jag hem. Hadda gurigii baan aadayaa. Igår läste jag en bok. Shalay waxaan akhriyay bok. Förra veckan var jag på en fest. Wiigii hore waxaan joogay xaflad. Ibland kommer plats först. Mararka qaarkood meesha ayaa soo hormadha. Verbet kommer på andra plats. Ficilku wuxuu soo galaa qaybta labaad. I köket finns ett bord. Jikada waxaa yaala miis. I Sverige bor många människor. Sweden har degen dad badan. I skolan jobbar många lärare. Skolka waxaa ka shaqeeya macallimiin badan. Finns, bor och jobbar är verb. Jira, degen iyo shaqadu waa ficil.